الله عليكم في النمونا اكسان خيارتنا ملك استوى جوكتان كسر دواد حبين تكو وادي اخبار بالجملة وركي وقدم بيدوني دكو بدعاك عاكت وراهان وكلا دوغا براتين بارتين ومور دورو عالم كان كو سابسين ديرد دكو ساري دونا سمر كان نكو فلان قين دونا دياد نكو عصبتا داود فلان سبسكرايب سار سيشار كريس عبدين اللو داقة برامش كو عزي ريسبونسر كريش بك دور كعيا رأي كو حضو دوتكم او كمي داكو اللوغو اغريس كبرين سمر waxaan si toos ugu bilaabi doonaa wiilka zares boloqueta oo ka tirsan kooxda kubada cagta jelese ayaa markii ugu horreysay isagoo ka hadlay sababta rasmiga ee ka dambeysa inuu iska dido kooxda kubadda cagta barcelona islamarkaana uu doorto kooxda jelese iyo inuu sii joogo magaalada london wuxuu sheegay london gurigiisa inay tahay islamarkaana sanadkii ugu danbey ot heshiiskai inuu gaara ma dooneyn buu yihi oo anigoo kooxlaan aan ahaado intaa la sqabqabsado wuxuu yidhi qoyskeygu london bay iyagu degey ilmahaygu london bay ku dhasheen ingiriiskuna waxay ugu hadlayaan buuyihi si ka badan sida sbanishka ay ugu hadlaan waa sababta keentay buu yihi anigu inaan doorto inaan sii joogo magaalada london ee wadankaasi england haddaba ninkii enrique ahaa waxaa leeyahay waa ninka markaa uh, guddoomiyaha koxda kubadda cagta real madrid ninka lagu magacaabo uh, barez

ninka markaasi dortmon ka tirsan boqoli otokamili haday ku adkaystaan islamarkaana hal kale uu waayo ninkii beres aha ujeedo kalebay markaa samayn doona ama fikr kale bay kufakari doonaan taasoo ujeeddadeedu tahay inay kusoo qaataan beddelkiisa bedelkuna wuxuu noqon doonaa inzo fernandes waxaa loo tegi doonaa kooxda bemfica loo geyn doonaa laacabkan siddeetan milyan hadday diidaan siddeetanka millyan toddobaatan milyan iyo waxaa loo geyn doonaa khnr renier khesus si marka loga soo formoolojiyo inzo fernandes oo beddelka judbelinum laga dhiganayo abcan guddiga markaasi la liga ayaa go-aan rasmiga ka gaaray qadyadii ku saabsanayd barcelona iyo racfaankii ay ka qaateen casaankii dhawaan la siiyey ninkii harobe leendsk eendsk kulankii ugu danbeye kooxda barcelona uu ciyaaraya casaan baa la siiyey taasoo keentay markaas ninkan isagu inumacsaraameeyo dabcan guddigu waa ka fariistay sadex kulan ganax baa garkan loo geliyey barcena rafaan bay qaadata waay dalbata marka rafaankaasi inuu ugu yaraan n ay ugu badbaadaan oo kulan looga dhigay sadexda kulanba لكن ما يسند عن صد يكون باول دي رعفان كذي يكون أي لغات كيسان يا جيل مزانو أي مركز عيارتي سوسونا سو بوها يسوع عزان كسيه صد يكون بونا مغنان دونا يكون أتلتيك مدريد إسبانيولا صهور يس أتلتيك وكوحيك تيريال بتيس ريال بتيس وعند غانيس كوب كسوبر كودن سعودي قال يكون مركزي هذا حكيمي وحكاها الله يا كحساب بدن كحضة maulkiisa morocco uh, si uh, isagu uu kula dagaali doono markaa wadankaasi spain daban spainkasoo ciyaaray madridista bu isagu ahaan jiray islamarkaan wad garanaysaan wuuu isagu sheegay orto annaga ayaa hogaamineyna groupkeena bu yii a ah, yaa ogen bu yii marka waaan rumaysanaha bu yii markaa in badan innala itiraamo spain wuxuu yii wa waa laga baqaya garanaya spain b laakin waa dhici kareysaa lama filaan maaa diiday lamafilaan in dhaco bu yihi louis enrique lafsadiis waa uu ka hadlay wuxuu ka digayaa holka qaranka wadanka spain isla markaana wuxuu isagu sheegaya calaaqad wanaagsan labada wadane ka dhaxeeya islamarkaana dadbadan oo marocan inay ku nooliyeen gudaha spain laakiin wuxuu hadafkenu waainaan ku raaxeysanaa islamarkaana hadafkenu jamahiirta a ina kulan fiicandaaadn alnasiri buu ka hadlay waryahano badan buu isagu markaasi eegey sidoo kale waxau dhaliilay qaabkii spain ay uciyaareen kulankii jaban ay guuldarada kasoo gaartay kilion imbebe fariin cad iyo hanjabaad buu isagu u dirayaa xulka qaranka ee wadankaasi england dabcan si aad la socotaan xulka qaranka wadankaasi england iyo waliba markaa faransiisku is wajaheen ninkan si cad buu ula hadlayaa wuxuuna leeyahay anigu diyaar baanaha idinku diyaar matihin fariintaas iyo lahjad adag buu kula hadlayaa kadib markii ninkan isaga u sheegay anigu wuxuu yihi riya ayaan leeyahay tartankan waa riyadeeda buu yihi waana kan keliya aan doonayn aan ku guuleysto koobka dunida mar kale waa ciyaarti igumuhiimsan ruboc dhamaadka diradeeda iyo wax walbana kulankaas baan usamayn doonaa sasbaaaleyah kulankaas baan usamayn doonaa manaha ninkan isagu si cad buu usheegaya ama wuxuu leeyahay raalli ka ahaad oo idinkoo raalli soo dhiiba saddexda dhibic ama raalliha ka noqonina idinkoo raalli ka anbaa sadexda dhibic anigu qaadanaya warka odagu warkiisu wa cadyahay sida kelmadu macna uleedahay laakin qaar ka mida cushaaqda dunida kubadda cagta ayaa su-aalo badan ka keenay qaabkay u difaacan karayaan rer ingiriis arnold ayaa laga yaaba isagjnlasnkastoo asa u badnaandoonin arnold o taqaana difacyaaba uliitadhinac u ka ciyaarayo bababena way adagtahay inuu celiyo laakiin walker bay haystaa warbajn lasin aan lasaoo miy awooda albaa lookeenay marka sida sawirkan aad daawanaysaaba ka muuqata waaaleyahay isugu taga meesha ha macnaha tobanka xidigbaharikn afkaorageeya

hadaba waxaa leyahay xulka qaranka wadankaasi ingiriiska iyo waliba xulka faransiiskaba isku dhacay waxaa lasoo saaray shaxda ugu fiican ee labada xul ama shaxda isku dhafka ah ee labada xul laga soo wada xulay dabcan jordan bicgford aa gosha loo soo xushay ninkii hari maguire ahaa obamican waa kuwa ugu fiican hari maguire xulka markuu joogo waa wax kale waa sheeko kale ninkaa waalan ee wasiirkii ganeska isagu sheegay kalemanuu yihi hadii xitaa aysan g dhalin waayaan isagaa dhalina big tal qaabadiq lbada dhiiga keenag waa sa hadaba belinham iyo ri iyo grisman baa qadka dhee loo keenay saaka iyo kan iyo waliba mbab ayaa weerarka la siiyey taasoo markaasi ka dhigaysa shaxda isku dhafka ay ugu fiican faransiiska iyo waliba xulka qaranka wadanka england miisleedahay shadan waay tahay ta kufakeraysa adigu iyo kuwii ugu fiicnaa ama koob iyo tobanka xidig ee umlivbalk kua markaasi hadaba sheeko yaa badan baa ka dhacday brazil ninkii adrian aha adrianwa taqaana soma adriana waa nin la qadariyo o dunida kubadda cagto caanka ah la ixtiraamo la weyneeyo la yihaahdo legana legennimadiisu waaa hadda kaga sii darantay ninka adriana waaaleeyahay gabadh buu isagu dhawaan guursaday da-da yani dhowriyo labaatan jir bay ku sheegayaan dadka qaar shan iyo labaatan baa la tilmaamaya ninka waaaleeyahay mashaakil baa haysta afar y labaatan cisha keliya ayuu gabadhaasi qabay markaa haweenadaas udhaxaysay afary labaatan cisha bay wada noolaayeen kadibnawaa lagu kala gura gurigii dib dambe laysguma salaamin markaas ah, dib dambe laysuma salaamin hadeegii ninkan ahaa iyo waliba gabadhii waa kala tageen waa afar iya labaatan cisha keliya waxaan ka hadleno maaha sanado afariya labaatan bil maaha waa afar iya labaatan maalin keliya odaygii markaa adriana ahaa iyo gabadii mxita ahaa way kala tageen dhowr todobaad ay markaasi wadar ku ahaayeen ama guri iyagu ay dhisa e waalala adlay odaygii guwer aha waa uyimid mewu talabaan kusiinaya talalaaa a di meel wareegtaa a sanadaku arkaa madaxaysta hadda laakin talabaa marka kusiinay taladaas wa kala ma waa tahay mid qusaysa sidii marka meel aa usaar lahayd ninkii vandahaa orta wuu ad iskudayin ina maarat adiga ninkaan lugihiis sid utalaasan taaabs ma adig waa loggagaabantaay isaga mark adig toban talaabsanaysid isaga laba letalaabsana b tobankaaga talaab labale a saga mara ninka waaa kaa tafuwnyahay laakin talabaan kusiinaa b adig banaanka hala istaag dagaloga qayliy adig a halasoo tuuraylda halagu qayliy manaha

mid uusan dib dambe madrid ugu ciyaari doonin wiilkii airline halan ah a waxaa leeyahay real madrid ayaa heshiis markaasi haddaba lasii gashay wiilkii ahaa endrig oo ka tirsan koxda palmars lix-i toban jir maciga ambelivybal ninkaa la garanayo waa ma sahlana wiilka man city ka tirsan halan baa la xiriirinaya koxda real madrid hadda canuga qorsho buu keen uxuu yihi haddaad halan lasoo wareegeysaan aniga idinma imanayo maba rababa maxaa aniga keenaya markaas <laughs> rrig iyo rafaad in kuciyaaro maba doonay buyii sidaas daraadeed istratigiya cusubbay marka la ma tratjyad maay tahay in wiilkan markaasi lagu magacaabo andr isaguu leeyahay haddii mustaqbalka halan dib dambe a ama aadan keenayninba oo rrdsa kasoo qba ng diya iyaar maadaam iskuslbnaha saa warawarshee baan idinkaga hayaa ninka markaa ln matcsh matigas waa ka yaabinaya dabcan matigash maadhada isagu me butag jia absag faadsi tan waa ka dambeysa me sito guma tegin emelano martin bu ergey ahaan udirsaday emelano baa ka odeyi kusoo a kuha artalaga saa markaas nika marka ajbahaba lagu wareejiye matigash markuu qaatay shalay toole hadana jilba jabs isagoo ma daayo wuxuu utageyn baabe wuunn odayaa tahay bal bahasha isi anigu maaliyaddaada ninku markaucyear maaliyadda fartaa laga saaray qaado baa la yidhi meelaha qayline marka rasmiyan waxaa le wiilkan toddobaad qr markaa arbacadii ilaa iyo markaasi axaddii baa la tilmaamayaa macnaha laba maalino weyn waxa u si gu rajeynay waa hela baa leeyii warshaga <gir> cajiban idin hayaa ku saabsan kooxda kubada cagta garners arsenal garner arsenal waxaa ka dhaawacmay ninkii gabriel jesus ah xalba hadala imaanesmar al wax kale maaha konton milyan bay iyagu hadda haystaan miisaaniyadooda ku jirto mahaa hala markaas wax kale ma jiro kontonka milyan lama taabanay baalyii arsenal qeybta suuqa ragga uqaabilsan hadii xitaa indhaha ilmo ay ka keenaan ilmo iskaday dhig ay ka keenaan looma ogolaanayo iyago suuqeyna ogolaan أرسل مدوني يعني أي سو بدل كيس وني سو قاتم باليري وحيدوني أن يقول لحلاريت كني سو عن أي أغاني كان سيدو نقول دونه مرجع فوتبول إنسان دروح داي جيسوس ومصح بلا أبو يا لكن نادي كم سو بدل كيس يقول إني هذا سو قاتم هذا يسوق قادم يان اختبى قادم يسمع آه حلاريت كي يلا جاي أبا وحدي مرجع سو وقت كاربوس ونقول حلاريت قبل قديسة حدي دبكلا وصلك كل من مركزي مركا غابرييل خيسوس waa kaa warkiisa u cadyahay war waxaan ku hayaa naadiga kubada cagta liverpool waxaaleeyahay dreenka naadiga kubadda cagta liverpool hortoo ma sahlana sababtoo ah wiilkii ahaa judd belinham ay aad uga xamaasayen cushaaqdoodu aay uxamaasadeysayein sababtoo ah wiilkan waa mid kamida raga cajiibka ee ka ciyaaraya mondiaalka dunida waliba xitaa caawinada uu sameynayo sida gool u dhalinayo amblivel baa lagu tilmaamaya hadaba jud ayaa si cad markaasi loogu sheegay inuu u dagaalamoy isagoo sidoo kale bosti soo dhigay kaasoo isagu ku sheegay walaalkiin uu yahay isla markaan ixtiraam iyo waxwaba badan u kaga hadlay oo ku saabsan henderson hadda taageerasha liverpool waxai aamineen baa layihi ninkan shaqadii loo diray ee agentinimada ahaa isaga iyo arnold inay kasoo baxeen ee islamarkaana diyaar uu noqon karay waqtida soo-aadan rasmiyan inuu ugu biiro markaasi judde belinham marka waaa leeyahay liverpool buu isaga aadin karaa taageeraashan aad bay u rajeenayaan in heshiiska uu dhaboobi karayo in heshiiska aakhirka uu dhici karayo a si kastoo lasu jijiido akhirka mirobaa laga keeni karaya baa leeyahay sida kelmadu macno uleedahay war ugu dambayn warkii weynaa baan idin hanaa warkii ugu weynaa dunida ku badda cagta wax kala ma ahayn waa wiilkii christiaan ahaa waaa leeyahay

إن <سؤال> سفك كحدا وكتجي آخر كنا واقع مركزي هذا هو حاله نادي شو كده مركا سنة كي سووا إن مركا العقوى اللي بقول مليون يا لسين دونا سنة كي ويورو سيدو كله لابد نبيع يب أما يا بر يا بس سووا إنه جوجو كحدا سعانك النصر كورا نك نسعودي قاعد unstoppable ويل كاس unstoppable كا يعمل يفضل كله المهمه عجيب كا ayay doonayaa markaasi ninka ma sahlana waan arki doonaa macico cristiano ronaldo anistopybal